dhuusama reeb magaalo habeen iyo maalin shidan shaqaduna socoto saacad kasta. Rootiga waad cuntaa, hase ahaatee ma ka fikirtaa weli sida looga shaqeeyo foornooyinka lagu sameeyo oo xilliyada habeenkii laga shaqeeyo, sidoo kalena xilligaas ay dadka shaqeeya ku shaqeeyaan waqti kulayl badan xitaa haddii uu qabow jiro. Cabdimahad Axmed Cirro waa mid ka mid a maamulayaasha xarumaha rootiga lagu sameeyey ee foornooyinka dhuusama reeb, waxaana uu sharaxayaa sida rootiga loo sameeyo. Simeyntiisa juhdi badanaa laga maraa. Marka koowaad waa la qasaa, waqtiyu kacaa la siiyaa, markaas kadib waa la jaraa, badradahana aragtaa la saaraa, kadib alwaaxii la saara, kadib haddana foornadii iyo dabkii la shida, kadib haddana foornadii la gelinayaa. Waxay ila tahay adugu waxaa laga yaabaa 12 saac ee habeenkii ah, galabti ilaa habeenkii in lasoo jeedo. Markii loo baahan yahay rooti badan oo qurux badan oo qaabka loogu talagalay ugu fiicnaa inuu soo baxo, sababto haddii intii hadda la dubo isla hadda la waxeeyo waqtiga la kala siiyaa. Waxaa jira dad takhasus fiican kule adiga 12 sano dhowr ka shaqeynayay oo injineer ah, macalimiin ah la keenaa. Waa inaa shaqada qofka ku kontroola, waqti fiicanna aan siiya. Marka howlo badan iyo juhdi badan aa laga maraa. Cabdinaasir Cali oo ka mid a dadka deegaanka ee dhuusama reeb ayaa ka sheekeynaya sida ay bulshada dhuusama reeb rootiga uga faa'iideysteen isticmaalka rootiga iyo xarimaha lagu sameeyo ee ku soo badanaya magaaladaas. Baana olya rooti la yiraa iyo rooti abuukay la yiraa, labaduba waa ku diyaar. Galabkii casiriyaha baan si fiican ugu cabnaa, ilaahay baan noo soo dhaweeyey. Xaafadda waa beri ay noogu taallaa, alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Cabdimahad Axmed ayaa mar kale ka sheekeynaya xilliyada ay rootiga sameeyaan iyo sida dadku u isticmaalaan xilligan. Rootiga loo yaqaano abuukeyga iyo baano olyaha iyo nooca kale oo maaragtay jikeyga iyo waxyaabahaas lagu isticmaalo loo sameeyo oo galbihii maqaayadaha iyo meelahaas ay qaataan. Waxaan kaloo foornadu iyo rootiga ugu badan aan bixinaa waxa waaye rootiga loo yaqaano rooti abuukey oo suuqa la kala geeyo. Iyo waxa kaloo maanta maadaama ay tahay bishan bil mawliid, ayadana fursadda ugu badan ay tahay in xuska mawliidka iyo munaasabadahaas oo kale nalaga dalbado. Rootigu waa mid ka mid a cunnooyinka fudud ee ay Soomaalidu adeegsato badanaa. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Shabeelle TV, Muqdisho.